madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane CabdiQaasim Salaad Xasan waxa uu ka hadlay dabcan dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xisadii u dhaxeysay xisbiyada siyaasadda iyo waliba xukuumadda federaalka Soomaaliya maxaa ugu badan oo uu madaxweynuhu taabtay Noor madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dabcan Abdi ka horreeyay CabdiQaasim Salaad Xasan waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhaxgalay madaxweynayaashii hore iyo dawladda Soomaaliya CabdiQaasim Salaad Xasan wuxuu ka hadlay hadalkii Sheikh Shariif habeen dhaweeyto ka soo baxay gaar ahaan maalintii loo diiday in ay garoonka dhoofaan ee wuxuu lagu xanibay kadibna ay uga sii gudbeen magaalada Beledweyne iyadoo Beledweyne markay gaareen diyaaradoodii loo diiday kadib markii ay soo laabteen diyaaradii ay degtay soo laabteen kulan ay muujisay ku qabteen wakiil wada madaxweynaha hore Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Mohamud ay ka hadlayeen Sheikh Shariif marka hadal aad uga halkaas uga jeediyay oo waliba dhaar ay raacsanayd baa waxa kamid ahaa waxyaabaha dadka aad ugu wada hadleen dhaartaasi xitaa waxaa laga sameeyay macnaha challenge waxyaabo xujooyin ah oo maartay fara badan oo Facebook xitaa dad macnaha muqaala sameynaya ama kuwa maaragtay qoraal soo qoraya marka hadalayntaasi waa dabcan ama hadalkaasi oo aad u adkaa oo dhaarna dabcan dee u raaciyay Sheikh Shariif madaxweynihii hore yaa waxay dhalisay in filcelin kala duwan oo farbadan laga sameeyay marka madaxweynihii hore Soomaaliya CabdiQaasim Salaad Xasan ayaa arintaas ka hadlay wuxuu sheegay arintaasi in ay ahayd arin laga haboonaa oo madaxweynihii hore hadal noocaasi oo inuu ku hadlo in ay ahayd wax laga haboonaa oo aan qurux badnayn sidoo kale waxa laga weydiiyay baarlamaanka dalka Soomaaliya oo uu la sheegay in dawladdu ay gacanta ku hayso amaarta go'aanno xor aysan gaari karin wuxuu sheegay arintaasi inay tahay arin aan haboonayn oo aan qurux badnayn baarlamaankuna ay shacabka iyo dalka iyo diinta u dhaarteen waajib saarana uu yahay in ay ka shaqeeyaan waajibaadka saaran iyo waxyaabihii loo igmaday laakiin in gacanta lagu qabto oo si rabaan laga yeelo oo maaratay si madax banaan aysan shaqadooda u gudanin in ay tahay arin aan qurux badnayn sidoo kaleeta wuxuu ka hadlay dalka iyo xaaladda uu maray iyo nabadgelyadiisa waxa uu sheegay in mar walba uu u duceeyo dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa in Ilaah uu ka saaro dhibaatooyinka ugu dambeyntiina madaxweynihii hore CabdiQaasim Salaad Xasan wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba inay wada shaqeeyaan oo ay midnimo ka wada shaqeeyaan sidii dalka horumar loo gaarsiin lahaa dowladduna ay maaratay meel walba oo dalka kamid gacanta ugu dhigi lahayd loogana bixi lahaa khilaafyadan faraha badan iyo mushkiladaha isdiidan ee dalka Soomaaliya ka jira aad baa maasantay ilkacsow madaxweynihii hore ee Soomaaliya bal dabcan waxyaabaha uu ka hadlay muuqaalkiisa ayaan la wadaagaynaa daawadayaasha daawasha wanaagsan waxaan salaamayaa wadda Soomaaliyeed meel joogtaba bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo qorxsinintaba ilaahay baana khayr uga rajaynayaa mar walba waa u duceeyaa qur-aanka akhriyo marka ku xigta waxaan hadda rajaynayaa in gacmaha la isqabsaday aan la iska hor imaan oo aan la isdhibin oo laana wada shaqeeyo dalkana wax loo qoro wax loo qabto aan laga shaqaynin si burburiyo waa gartay waxaan ogeyn dhowaan in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed hadalkii ka soo yeeray Sheikh Shariif ee ahaa in dalka dagaal ay ka iclaaminayaan oo hadii dawladdu sharciga ay ku dhaqmi wayso hadalkaas xasaasiyad buu abuuray adigu hadii aad dhageysatay ama aad la socotay sidee buu kuu leekaa maxaa sa kaaga baxay hadalkaas ma qumana madaxweyne hore inuu sidaa u hadlay ma haboona haddii qalab dawladdu gasho baarlamaan baa jooga baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid aan qolal uu jirin waxaa jooga senad baa shaqaynaya iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dawladda laakiin laga dooni maayo madaxweyne hore oo xilka ka tegay inuu si ula hadlo ama dawladda uu ku dhaarto yiraa waxaasan ku samaynaya laakiin iyagu marka sidaas ay leeyihiin waxaa ku dhacday in garoonka diyaaradda lagu xanibay oo carre ay ka keentay garoonka diyaaradda haddii lagu xanibay sababta loo xanibay in marka hore la ogaado oo ay ogaadaan dabadeedna ay ka hadlaanayay ahay marka ma aha wax garanaysay dalka oo dhan dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma haboona waa gartay dawladda haatan talada dalka haysa ama madaxda haya weli waxa la leeyahay ma jirto dadaal lagu doonayo in doorasho dalka kaga dhacdo arrimaha ugu waaweyn ee mucaaradkii dawladda isku hayaana taa ayaa qayb ka ah dalka xilligan halka ku sugan yahay ma hor socod baa kaga muuqday mise dib u dhac dalku xilligu ku sugan yahay aniga hor socod baa iga muuqda waana la dadaalayaa
golaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa lagu eedeeyaa ama la sheegay in xukuumadda ay la wareertay hadii mar baarlamaanka xukuumadda gacanta ay ku dhigtay iyagu go'aan ma leeyihiin sidee ku gaari karaan go'aan mar hadii xukuumadda gacanta ay ku dhigtay sida la sheego xukuumaddu waa gacanta ku dhigtay hadal quman ma aha boqolaal qof oo Soomaaliya oo Ilaahay kitaab gacanta u maray oo umada Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa gacanta lagu dhigay qof u shaqeynaya wax lagu hadlooyay wax la sheego midna ma aha ayagayna u taalaa oo waajibaadkooda ay ka mid tahay kuwa dhaartay inay dalkoodii dadkooda u shaqeynayaan iyagaana la rabaa in loo gudbiyo wixii markaas dalka waa gartay sidaan ognahay dalkan waxa uu qaatay federaal maamul goboleedyo ayaa ka jiro dowladda dhexna iyada ayaa awood ugu badan leh waxaanu ognahay maalmihii dambe Kenya xadgudubyo gudaha Soomaaliya ka sameysay arrimaha badan la isku hayo hadii aan ku hormarno arintii Jubaland dhawaan waxaa jirtay in diyaarad Kenya ka timid ay si toos ah kaga dhigtay magaalada Kismaayo oo dawladdu ay mamnuucday fargelinta Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo jawaab la'aanta dawladdu iyaduna sidee bay kula muuqataa fargelinta Kenya dawladda ayaa la socota hadana sidoo la socdo waa laga wada hadlayo waa tan soo ahay in laga shaqaynayo filaya haddii wax taala arintaas dowladda ay ka qaado tilaabadii habboonayd waana ka qaaday baa ma qabaa waa gartay Cabdiqaasim madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waqtigoodu wax yar baa ka haray oo sanad iyo dhowr bilood ayaa u hartay dalkana waxa la leeyahay hor socodna way galsheen dib u dhacna way galsheen inta wareysiga aan kugu jirnay waxaad muujinaysaa ifafaala madaxa dalka ay ku tilaabsadeen marna ma aadan sheegin qaladaad ka dhacay dalka madaxdan ay hoggaaminayaan adiga ahaan inta aad kala socotay siyaasadda Soomaaliya maxaad dhigi kartaa qaladaad oo ay ku kacay madaxa dalka oo loo baahay in la saxo wax laga qabto madax kasta oo adduunka ka jirta oo dal hoggaaminaysa khalad waa ku kor waa ka soo waa ku kala karta waa ku dhaaya toosna waxba u hoggaaminaya marka waxaa muhiim ah laakiin arrinta haddii khalad dhacaan in khaladka la saxo hoggaankuna sida uu fiican yahay uu hoggaansamo xaaladuna hadda waa socotaa dalkii waa socdaa maalin walba inta dadka hoggaaminaya la qabsado oo laga hor yimaado in muxuu ahay dalkii la duuliyana waxa ugu xun oo dhan ayay noqonaysaa marka annagu waxaan la socon iyadoo dalku baabacsan yahay ayaan muxuu ahay afgooye ka soo degay si aan xamar diyaarad may tegin halkaasan ka soo qaatay baabuur waxaanu soo galay ummaduna igu soo dhaweysay saasay tahay kuwa ka hor imaanahay ayaa jiray oo aan karinba in dalka nabadgelyo ka dhacdo oo fidnada doonayo ama warloraa ahaadeen ama kuwa u shaqeeya ahaadeen haddana waa dhammaadeen lama dhihi karo marka waxaan isleeyahay waxaan sheegayaa oo ummada soo jeedinaya oo ilaahay ha laga boqo oo ummada baaba lagu haya ha laga daayo gacmahana inta la isqabsado daahay laga boqo xaalala dhexeeyo hadba ciddii la doorto oo madaxnimo loo doorto waqtiga kooban oo ay joogays gacan ha la siiyo wixii qaladana ha la sheego ha lagala taliyo waa hagaag waxaan filayaa inay daawadayaashaynu ka bogteen kilibkaasi ku saabsanaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya waa yahay ilkacsow dadka Soomaaliyeed marka ay kaftamayaan ama baraha bulshada inta badan ay hadallada isku dhaafsanayaan waxay ku kaftamaan inkastoo la yidhaahdo kaftan waa dhow la qaboojin waxaa lagu kaftamaa Soomaaliya madaxweynayaasha Soomaali laga soo bilaabo Aadan Cabdulle Cusmaan waxay ka kala tirsanayeen beelahan waaweyn ee maartay Soomaalidu wax ku qaybsatay 4.5 la yiraahdo gaar ahaan labadan beelood ee daarood iyo haween la kala yiraahdo inta badan xeelka ugu sarreeya iyo xeelka soo kala mari jiray madaxweynayaashii waxaa la yiraahdaa madaxweynihii ugu horeeyay wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Rabin Xariis Channelka waraabiyay si nadiif ah xilku wareejiyay leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaka ku xigayo wuxuu ahaa labada faamil mid ka mid a waa la dilaa layidhi isagoo meel la gaaray rabin xariistan isagana ka waraabiy waxaa ku xigaa la yidhaha maxaa siyaad barro xoog buuna ku qabsaday xoogna waa lagaa qaaday layidhi wadanka labaatan sano haysta kadib yaa xoog lagaa qaaday waxaa ku xigaa la yidhaahdaa
Abdiqaasim Salaad. Si nadiif ugu wareejiya leeyahay. Inuu ku wareejiyo. Waa dhaqaajin waay. Ha. Laakiin isku muuna dhijin xilge. Wuu isaga tagay. Cali Mahdi baa ku xigay. Iyadana sidoo kale. Abdullahi Yusuf baa ku xigay. Adduunka dhan baa isugu dagaalay in laga qaado. Aadiyad. Waxaa ku xigay layidhi. Sheikh Shariif. Si nadiif ugu wareejiya leeyahay. Xasan Sheekh baa ku xigay. Aadiyad. Si nadiif ugu wareejiya. Farmaajo ku xigay. إلا حد لما أقول لي يصير يقول لي شنو هذا نور هذا ما صنعت هاي طبعا نور هذا اسمك لو كفت لي صار اسمه أنا كروا نبلا قبوشنا يا نور هذا أم أنت طبعا أيدك أكل أو حين يعني لو هذا فاهم لي ملحوني ياس كسر جدًا أبيات إن فاهم له وياه متك هذا حكم كوبك وقف صدق زيني دارتك ها قرضا كان لي قرض ما أرتي مرك حلك قبطان وقت هذا كده ما صنع نظيف حرمه ورجني طبعا أرتا dadka qaar ba aragtida kala duwan ka qaadan kara arintaasii sida u sheegtay hadda xamuud daaba in wax jira oo yahay abdullahi soo xikiisii dhameeyay ma la taqaan taqiye oo lumaash uu ka tagay ka sheekh sharif oo qabsa sheekh sharif aan bukuri jeey xasan sheekh sabcan bukuri jeey waxaana farmaajo hadda ahana dabcan muranka jira waa u tahay doorasho socotay qaar sidoo sanadka dhayna lama oga meesha u jeesan doonto in ka soo ay masuuliyiin ka hadleen sidoo kale ta allahuna xariis abdullahi sheekh sharif wakiil diray maxamed siyaad barreen club uu ku qabsaday kadibna isagana dabcan dalkii xog ba laga qaaday isagoo maartay dalku wali dawlad la yahay ba xog taasi waxay keentay marka dhibaato far badan bay keentay wax wanaag maysan keenin inkastoo xilligiisina dawlad military ay ahayd oo dhib badan laakiin waxa la socon karaa hadii isaga laftiisa uu san xukunka sidaa u dheereysanin wadanku san muuna noqdeen marka xogaan kaftan ku darnay maalmo inta waxaan daawaday sheekha sheekh xasan dheen iyo roojo baa waxa uu yiri wuxuu ka hadlay marka su'aasha la weydiiyay marka wuxuu yiri anaga reer macallinka marka daarada ku hadlay masajid aan noo iimaannay buu yiri wuxuu yiri markii wuxuu dhahay anaga wuxuu dhahay markasta waxaan xirfad kale ma bilhin buu anaga iyo skill kale taa ma lihin buu anaga anaga horta waxaan baranay waa diinta buu masajidadaas iyo meelaha iyo quraanka iyo diinta ma kaag dhawnahay buu ganacsi waxa aan ma naqaan had marka dabcan marka walaalada qabiilada kale walaalada boqtay marka wuxuu leeyahay hadaa masajida noogu timaadaan wixii idin ku dhaca idiga isku siri wala qasab la sameeyay wuxuu leeyahay ka masajidu soo tiriin marka nareeb soo tiriyay sana isli masajid hebel masajid hebel masajid hebel buu anaga haysan naga anaga haysan naga haysan ruuxa barka wuxuu yiri telefoon kaas wuxuu telefoon ma naga haysan la arga al message baa laga baxsaday buuri qoli reeb la haystay buuri inta kale ka anaga haysan marka wuxuu yiri anaga xirfad kale iyo shaqo kale ma naqaan dadkiina kale tabuur business iyo ganacsi waxyaabo taqaanaan buuri wixina iska wata buuri masajida anaga reer macallin aan noo iimaanina hadaan noogu timaadaan wixii ku dhaca idiga isku riday marka reer macallin maxamuud ah marka masajiga ku hakaan isku day marka maxamuud ah masajida reer macallinki waxa weeye in ay qofka ugu taga daa waxa weeye halkii madax madaxtinimadiina haday qabtaan in xul loo kiciimoogi ay siin ka kacay aadiyad inta siwa kaftan inkasta oo kaftan galaftiisu u yahay mararka qaar kood uu noqon karo maartay dhab la qabojinayo hadana bulshada Soomaaliyeed saasi kaftan marka adigu fiirsan wax jira marka laakiin marka fiirso xil karto xilka wala kala jecel xilka waa ma meel qofal buu jecel xilka iyo kursiga shaqsiyad marka hadlay xul aniga waan jecel inaan wax uga tagsi haysto ha laakiin hadii wax la xal ku jirto bisal siyaasadeed ilbaxnimo iyo macnaha maartay qofku inuu danta guud u fiiriyo ee danta gaarka uu soo fiirinin ya marar badan marka tanaasulka keenaya raganimada iyo geesinimada wixii adoo raba in adoo ka fikira dhibka iman kara wixii marka waan ku amaanayna madaxweynaha hore sida sheekh sharif xasan sheekh maxamuud qaabka ay ku wareejiyeen madaxweyne farmaajana haddii dib loo doortar sax weeye haddii kala tan doorasho xor intii la qabto haddii uu soo noqdana si fiican ha ku soo labta haddii uu soo laaban waayana wuxuu ka hadlay marka arimaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay marka in beesha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamo uu sheegay in Soomaaliya ay daris leeyihiin oo faragelin ku haya madaxbannaanida Soomaaliya in ay ka daayaan wuxuu sheegay in Soomaaliya ay horumaro la taaban karo sanadihii u dambeeyay ay gaartay loona baahan yahay dadaaladaas in laga mar dhaliyo oo soo kala sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay in la taageero si dalka u xasilooni buuxda
ومرت وصل لابتما دام الضلك ومدوين بغن بعثون لسه دار دعية تانية بربك دولد ده محمد سياد برؤوه جامع نواف الأحمد سوكل وحكوم باقي إن مامور قبل هذا هي الدولة دفتر على كها أي هشيس يقول هذا كنا ميان وعجبها خلافات كأول حياة صدق كلا توي حكوم بري الدولة الصومالية قابك أي وضع يدرشها صوص عتلة وضع كوني لبعتك يكوي لبعتك نعيسة قابك الله مارينا يقابك هذا مرتي نظام كي درشها وصعدة وضم بينتينا وحو وقبا قي وضم ماذا قار ومارت الدنا قارها الصومالية كله فرقلين نوكو هيا مدح بنانا دا يقارن ماذا صوماليا نارمها سي اي فرحة كالبحان وماذا صوماليا نوحو اقباقي من نمو ايو دا جير مركا نحرك هذا اللذي نواف الاحمد انتاس بيها هاين واياه انا كاقود منو نين لغو مقعابة جوهر محمد ودبعا ارمادا بحيادا عان كاا ايادنا اللو يغانو اكتيفيستا ورما موريو ورما وطبعا وياه لوينا انه هذا واحد لجري برنامج ديسا طبعا مركز اسقبتين اسغي برايم منستر كودن ايتوبيا ابي احمد احنا ما رغتي نينكا اوو سامين تبدن ورما دخيده مركي ليدا و هو مغالده منيسوتا مغالده مينيابوليس غوبلكا مينيسوتا عرق امريكانكا هبين هوراي و هو كوقبتي حفلد وين با هلكاس لو قبتي او خطبه كلا دوه كاسو جيدي قف صوماليا وطبعا حفلتها ستشوغي بها سؤال ويديي طبعا لحيدي دي قبل كصومالي دا يمارك تي خلافات يريار ولا شاقي ان اي ويدي قدن بيسي اموغدين ان اي كرد حيان حزبي او ان الاف اي حزبي مارك تي تلادة ديانك هيا قارهانا مدحوينها ديانك ومصطفى محمد عمر او اه مارك تي كحيينك قدوميها حزبي تلادة هيا طبعا سؤال لحجي خلافات كايرركا لغا يابا انو قفكاس ويديي اديات جواب كبخيي جوابتاسي دد بدن او سومالي waxay u arkayeen inay tahay mid maaragtay in ay heerka gaadho sharaf dhac ku ah Soomaalida aadiyad bal hadda daawatay clipka dabcan waa daawatay oo dadkii macnaa soo bandhigay baad kamid ahay aadiyad muxuu ahaa jawaabta uu Jowhar bixiyay maxaad sa isleedahay way ka baran kartaa Soomaalida وما سنتا نورو هورتا قفك سؤاشا ويديي جوار لما صادقين لكن جوابت جوار بلا صادق موقال لما دقيقية وحاها لما دقيقية البرقسياها طبعا عندك داوضا لكن طبعا سور كيسو وانا رحنا قفك ويديني مركا عندك داوضا ما كبدا موقال كاسي ولي براها برشيدة قرهان فيسبوك صادقي لما أرهن باقي تابتي مد أدبان أغوحو ماذي ووحي هاي جوار إنو أغادو عيبتا صوماليدا منا وحي هاي إن تلاوسيو صوماليدا انت لو سي صحويه وانا نن اورما لكن وانا مسلمه او دينتها ولا لا كناه مده ما عيبته سومااليدو اوغاداي او طبعا دي اد موديس نن درنسن سومااليدا ديغانكا يا حالاده سي كو سوغنتahay يا سيدا اي اوغو اورتاميان امارتي ارمهوده اي مارتي نول بنين كلات oo maartay dad kale oo la hortagay ee maartay in walba ninka la jaajuusayo oo muddo dheer ama intii Ethiopia deegaankaasi uu hoos joogay soo socotay una baahan waxyaabahaasi in laga gudbo ee wuxuu waxyaabi hadlays waxa kamid aha ee dhibaatada Soomaaliya idinka dhaxdiinaha hanoola imaanina anaga oorama ah sit together wala sit together wada fariista idinku wada hadla wada haajooda wada hadalkiina ku dhameysta dooda idinku dhibaato ah waxa markay uu soo qaad waxa kamid aha Mustafa iyo xisbiga deegaanka ka arimay hadda iyo marti ururka oo ay uun xisbi noqdo hadda oo dabcan shahaadi xisbinimada lagu doonsiyay oo dabcan iyagana doorasho soo socota u diyaar garoobay marka labada ayaa moodaa murka in uu aad ula hadlayo oo ku dhaga hadlayo oo u lahaa wada fariista khilaafaadka dhaxdiinahan idinku xalasta wuxuu yiri ayaa buu Soomaalida ku amaanay waxa kamid ah in dad badan oo aqoonyahana ay Soomaalidu leeyihiin in deegaanka Soomaalidu uu yahay dad wax garado oo maartay aqoonyahana aad iyo aad in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan qeyraad farabadan uu ku jiro marka wuxuu yiri waxyaabaha marka dabcan aad ugu dhiragelinay waxa kamid ah in wixii khilaafaadaha ee Soomaalida dhaxdooda soo kala gala ay iyaga dhaxdooda xalistaan ee aysan orma ula imaanen orma dabcan way ognahay dabcan iyaga hadda deegaanka maamula oo gacanta ku haya halka waagi hore tikreeg aad iyo aad halka waagi hore tikreeg loo tagiyo oo tikreeg wadanka ay maamulayeen oo iyaga loo orotama jiray oo la isku jaajuusi jiray oo maartay iyagu maartay la isu adeegsan jiray hadda ormada ayaa noqotay boqortooyada wadanka Ethiopia maamushay ee maartay xubnaha ugu sareeya ama xeerka ugu sareeya ka haysta taas oo markaasii loo kala orotamo oo qof walba maartay iyaga u maartay ka raasada taageero si qofka markaasii isaga ka soo horjeeday san isku fikirka ahayn maartay ugu dilo maartay ugu bahdilo marka
waxyaabaha marka uu iftiimiyay ee dad fara badan oo marka hore ka qarsoonaan ay fahmeen ayaa ka mid aha in Soomaalida hadda deegaanka ay u kala orotamayaan oromada oo midba midka kale ta uu doonayo in maaratay uu dhibaato u geysto oo ku jaajuso taasna marka waxaan leenahay dadka Soomaalida deegaanka waxa ugu haboon waxa weeye kala aragtida dawladdu waa sax oo fikirka labada ruux ee walaalaha ayaa kala fikir noqon kara midba aan alif noqon kara midna xisbiga deegaanka ka arimay noqon kara taas marka waa kala fikir duwanaanta ashqaata ama dadka weeye laakiin danta guud ba jirta minnimada iyo sidii looga shaqeyn lahaa deegaankeena in la hormariyo khayraad fara badan oo shidaal ahaan leena wali aan la soo saarin oo dhihin khayraadkaasi haddii innaga aan iskhilaafno cadow baa naga faa'iideysan laakiin dadka Soomaaliyeed haday noqon dad wada jira oo maarta danta guud iyo masalixda deegaanka iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo ummadooda ka shaqeeya haday noqdaan waxay noqonayaan dad iyagana laga hibeysto gamca wada jir baa maartay ee wax ku gooyaan hadii aan la wada jirin waa laga faa'iideysanaya deegaankuna waligii horumar ma gaarayo waligiina deegaankan inta Itoobiya hoos joogay dhibaatadii muusan ka soo kabanin waligiina halkay ku sii socdaa marka waxa moodaa wali in ay jirto kala aragtida duwanaanta iyo maartay xisaab siyaasada in aan loo adeegsanin in maartay wada jir ah iyadoo kala afkaar duwan yahay deegaankii wanaagisi hormarkiisa looga shaqeeyay laakiin loo adeegsanayo qofba qofka isaga maarta markaasi ka fikir duwan inuu weeraro oo dacaayado uu ka fidinayo oo baraha bulshada iyo warbaahinta uu gudbinayo xisbiga deegaanka ka arimiye ee Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha deegaanka uu maarta ku xiyeenka ka yahay waxaan leenahay deegaanka waad maamushaan kursigana waa la wadaalay nin walba maalin buu ku fadhiistaa uu ka tagi kala soo fariisan taariikhda ayaa waxa qori qofna baal dahab iyo taariikhda gali oo wax weyn wanaagsan buu qabanay qofna baal madow taariikhda ka galiyo waxan buu qaban Mustafa waxa isaga looga baahan yahay inta uu deegaanka hadda maamulayo in uu taariikh ka tago dadka Soomaaliyeed deegaanka uu isu keeno oo alif magacay dooni ma hawataan in iyaga uu soo dhaweeyo xisbiga hadda noqdeen shahaado la siiyay iyagana ha u dhaqmaan qaab ilbaxnimo ah iyo qaangaar siyaasadeed waa inay la yimaadaan oo deegaanka dabcan gudoomiye la doortay shirweynaha afraad ee ururka ayaa soo dhamaaday gudoomiyaha deegaanada qaar ka mid ah ama deegaanka socdaalka ku maraya socdaalkaasi waa inuu noqdaa mid midnimo horseeday waa inuu soo noqono mid maartay aflagaada iyo maartay waayo waxaan dad fara badan oo maartay wax iska caaya tusaale ahaan waxa arkaysta dad xisbiga deegaanka taageersan oo on left caynaya dad on left taageersan oo xisbiga deegaanka iyo madaxdi caynaya in la iscaayo oo la isaflagaadeeyo oo baraha bulshada iyo warbaahinta la isu mariyo aflagaadeeyo hadalla xanaf leh wax ay keen oo kala fogaansho ahayn ma jirto laakiin waa in maartay gacmaha iyo maartay la isqabsado oo maartay la soo dhaweeyo oo madaxweynuhu u dhaho oo alif magacay dowliba ha wataan soo xisbi siyaasi ah noqon ama lama diwaan gelin waa in deegaanka iyagana ay siyaasadda ka hadlay waxyaabaha uu jawhar ilbaxnimaha waxyaabaha jawhar uu ka hadlay yarka horumada waxyaabaha uu ka hadlay waxa kamid ah masiirka Soomaalidu wuxuu ku jiraa idinka midnimadeena iyo gacantina aad iyo aad waxa kale oo uu yiri masiirka umadeena cidna ha u daba fadhiisanina oo oromana ha u daba fadhiisanina cid kalena ha u daba fadhiisanina aad iyo aad soo laysma oran karo hadalkaasi waa hadal xaqiiqa una baahan Soomaali dhigale inay wax ku faanto waxaana ku qaadato fariinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay Soomaali maadaama hadda ceebtooda la ogaaday inay qaataan maanta oo wixii hore ay dhahaan warseen waxa la leeyahay dhibaatadan iyo waxa weeye ceebtan waa la ogaaday ayaa taasa qofna waxa weeye ninka tusaale ahaan hadda deegaanka amxaarada aan ka soo qaadno tusaale ama oromo aan ka soo qaadno nin oromo aha maslaxda ummad Soomaaliyeed ka shaqeyn maayo dantiisu isaga ka shaqeysan oromo marka inay maarta mid noqoto maanta oo iyagoo dee marka hore oo farabadnaa oo markii hore iska bahdilaa oo Itoobiya iyagoo ugu farabadan haddana maartay ka aha dadka maartay ugu dhibka ugu rafaadsan ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba maartay aad loo gacan bixin jiray in maanta iyaga ay mid noqdaan oo maartay Itoobiyana ay kuraas ugu sarreeya ay qabtaan midnimo kanta Soomaalina si Itoobiya ay maartay jeer ruux magaca ku leeyahay oo midnimada shacabkiisa aad iyo aad nin u dagaalamay oo maartay shacabka doonmada kuwa muslimiinta kuwa gaalada ay aaminsan yihiin nin mugdigi ay ku jiraan ka soo saaray ya aaminsan yihiin shacabka Soomaaliye marka deegaanka maadaama hadda isbeddel Itoobiya uu ka dhaco sidii hore aysan ahayn waa in marka siyaasadii hore siyaasadan ahayn ay la soo baxaan oo qaangaar iyo ilbaxnimo siyaasadeed furfurnaan midnimo si iyagana ay maartay dalka Itoobiya kuraasta ugu sarreeya ay u haantaan laakiin inta saa ay yihiin ee mid kale uu caynayo midna marka kursiga uu diidayo kuna leh uu aar goosanaya ee maartay kursiga maadaama
كي ما كور دبتوس وكو أرجوساني إن عفيس يجرين إن هلا الله صعد ويحور اللي سكيل له وحاجة جملها مركب مدة الصومالية الديان كا أما حزب هذا أما شعب هذا أما علماء هذا أما وحجرض هذا أما سياسيين هذا وحنلاقي هاي حلق وها بون الصومالية الديان كا وحوي وده جير من نمو يين لقى ولا شقي سيد هلا الله رقاق لها وحي هلا أي لو موجود بلها لو مشغول صراحة دبتوين ديانك بكد عن صح ونونا قف قد دمبيلها لكن ما أنت لما تشتري قف ما دمبيلها دم بجستي الأوجها وين محكمة ستجا الوصع ضيع وحي دمبي أو قلي كذب الغش يسعى لكن الدم أنا كسر لو مشغول صنع هذا إن هي جئيو أنا لفيو كان أساس هي كان أساس هي واجي دلو مشغولة وحاجة جي هالمرة اللي قال المجرم ما كم حالنا هاي isku duubni iyo minnimo wada tashi iyo danta guud laga wada shaqeeyo ya meel lagu gara taa laga wada shaqeeyo ee xisaabta deegaanka ila hadda waxaan xasuustaa saddex xisbi dabcan xisbi waa gudoomiyihii ururkii WSLF ee Sheikh Ibrahim oo kamid yahay ee gastoona wali shahaadada helin wali mu shahaadada helin dabcan saan filayo waa dhawayti waxa ku sareey magaalada Dirdaba ee xisbi deegaanka hadda maartay ka arimaya iyo waliba oo la fayoona xisbi noqdo shahaadadi aqoonsiga heli marka saddexdooduba iyo kuwa kale soo bixi doonaba iyo guud ahaan shacabkaba waa in minnimada laga wada shaqeeyo taasa meel lagu gaari laakiin inta qabiil qabiil iyo maartay xisbi xisbi iyo maartay wax aan macna lahayn lagu mashquulayo waxa way hormar lama gaaray aad badan mahadsan tahay dabcan waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ay wax badan ay ka fahmi doonaan ma aragtay siyaasada guud ee Itoobiya iyo Geeska Afrika ba dabcan sidaan la soconno lama joogo sida ilka casaba uu sheegay xilligi ma aragtay isku mashquulka inkastoo gobolkaasi uu nasiib isaga yeeshay kala qaybsanaan iyo ma aragtay in cadawga haysta si guud u wada haysta la isku jaajooso haddana lama joogo maanta xilligi la isjaajoosi jiray iyo xilligi ma aragtay la kala argoosan lahaa midna waxa la joogaa xilli Itoobiya isbeddel ka dhacay xilli deegaanka isbeddel ka dhacay xilli ma aragtay ururadii dagaalamayay gudaha ku jiraan xilli ma aragtay dadkii gacmaha soo wada haystaan waxa loo baahan yahay in ma aragtay midnimadaasi la ilaaliyo dabcan madaxda deegaanka way jiraan dhaliilo inta badan loo soo jeediyo oo la xiriiray waliba baraha bulshada iyo xaggaas in ay waxa ku qorqoraan madaxda oo nalifna sidoo kale iyadana way jiraan ay dhaliilo inta badan loo soo jeediyo ama oo nalifahaado ama ma aragtay dowlad deegaan kuwa sii joogay 72 sano haystaan noqdaan ama han noqdo ma aragtay mid cusub hadda la aasaasay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku sugan waxaa looga baahan yahay midnimo hadaysan midnimo la imanin ha u diyaar garoobaan in ay mugdigay waligood ku sii jireen ay ku sii jiraan qofka kursigaasi fadhiistana kuma waarayo oo hadduu cid ku waaraysa Cabdiilay oo wuxuu badnaa ciidanka weydna haystay ayaa ku waari lahaa hadii kursigaasi ogaada qof walba oo kursiga ku fadhiya hadduu u maleeyo inuu kursiga ku waarayo ha ogaado in isbeddelka deegaankeenu uu ku dhici karo wax ka yar 5 saacadood inuu ku dhici karo marka sidaa daraadeed inta ayna heerka isla gaarin waxa loo baahan yahay Soomaalidu in ay ayahada ka tashato iyagu midoobaan iyaga isurran oromana ma hurana xmaarana ma hurana tikreena ka basifo marka sidaa daraadeed waxa isurran dadkaasi ma aragtay wax ka dhaxeeyo waa dadka Soomaalida iyagu dal ka dhaxeeya iyaga diin ka dhaxeysa iyaga dhalasho ka dhaxeysa iyaga luqad ka dhaxeysa iyaga masiirka ummadaas ka dhaxeysa marka waxa loo baahan yahay in ma aragtay mar walba masiirka ummada lagu dadaalo oromo oo aad ogtihiin ayaa maanta 6 milyan oromo ya halme looga arimiyo jowhar mahad u arimiya say ku dhici kartaa marka in Soomaalidu wali ay kala qaybsan tahay taladooda in ay oromo ula sii ordaan oo u geeyaan oo wax aab iyo fadhaxad ku ah guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada deegaankaas ku sugan marka Soomaalidu dib hayso ugu noqotaan oran lahayn fariintaas soo gudbinayna midnimada mar walba loo baahan yahay dabcan heeso iyo maaragtay barnaamijyo ka turjumaya midnimada iyo wanaageedana waan idin soo bandhignay waan idin soo bandhigi doonaa hadii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto mar walba waxaa la idinka baahan yahay midnimo iyo wada jir si aynu u guuleysan saasa maaragtay loo baahan yahay in loo dhaqmo si ummada Soomaaliyeed ee deegaankaasi ay u guuleysato guud ahaan intaas aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo SSTV iyo waliba Jigjiga Cable oo maanta inoo soo ururiyay maalin walba inoo soo ururiyo wariye barreelka casoo dabcan halkan noogu soo bandhiga ana Noor Maxamed ayaa barnaamijka idin tabinayay tan iyo kulanti dambe dhamaantay isku duuban waxaanu idin leenahay guriyo gobolnimo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.